warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal u dhaxeeyay ciidanka dawladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab kaasoo ku dhaxmaray deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka deegaanada uu ka dhacay ayaa ahaa deegaanka Bariire iyo deegaan kale ee hoostaga, waxaana la sheegay in dagaalka la isku adeegsaday rasaasta noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidanka dawladda Soomaaliya gaar ahaan ururka 143aad ee guutada 14ka Oktoobar fadhigoodu yahay deegaanka Bariire ayaa sheegay howlgal ay ka sameeyeen deegaan ay ku sugnayeen Al-Shabaab in qasaarooyin kala duwan ay ku gaarsiiyeen. Saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa ayaa waxay tilmaameen in howlgalku uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay isla markaana intu uu socday ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo tuulooyinkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha ciidanka dawladda Soomaaliya inay soo saareen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadada xiriirisa Bariire iyo deegaanka nambar 10 ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen weerarro kala duwan. Ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa mararka qaar waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyaan deegaan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, hase yeeshee mararka qaar ayaa waxay weerar kala duwan ay kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Mana jirto wax warar oo ka soo baxay Al-Shabaab, sheegashada saraakiisha ciidanka dawladda Soomaaliya ay sheegteen dagaalkii maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose in qasaarooyin kala duwan ay ku gaarsiiyeen. Cabdiraxmaan Waabir, Sumnews, Muqdisho.